ciidanka biliiska isagoo gudanaya waajibkiisii dastuuriga ah ee loo asaasay oo ahaa ilaalinta nabadgelyada iyo qaranimada dalka, wuxuu gelayaa howlgal aan kala go' lahayn oo lagu qaadayo dadka xun ee had iyo jeer warbaahinta sida khaldan lagu hadlaa, iyadoo la ilaalinayo nabadgelyada. Ciidankaas wuxuu gudanayaa waajibaadkiisa meel kastuu joogana waa loogu tegayaa, waa lagu xisaabtamayaa. Dadweynaha wanaagsan iyo shacabka wanaagsan noo shaqeeya, waxaan u sheegaynaa hawsha uu ciidanku gudanayo in gacan ay ku siiyaan, waana mahadsantid. Marka hore, waxa ciidanku waa sida caadada noo ahaan jirtay, ciidanku wuxuu isugu yimi had iyo jeer markuu isagoo goor walba subax, habeen, saacad, midid kasta hawshiisa uu qaranku u yimiday wada iyo ilaalinta nabadgelyada ee bulshada reer Soomaaliland. Haddana waa caado in dhowrkii biloodba mar ay howlgallo culus galaan. Ciidanka biliisku ma aha caasimada kaliya, dhammaan ciidanka jamhuuriyaddu waxay gelayaan howlgallo. Baryahan dambe waxaa jiray hadallo laysu marinayo miidiyaha oo dad kala taageersan asxaabta qaranka ay marinayaan. Waxaa kan kastoo falalkaa ku kacda waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, waayo wixii nabadgelyada wax yeelaya, wixii qaranimada wax yeelaya, ciidanka biliisku isagoo kaashanaya hay-adaha kale amniga u dulqaadan maayo, sharciga ayuu marinayaa. Waana u dhex bulshada reer Soomaaliland iyo asxaabtaba. Waxaan u sheegayaa cid kastoo falalka noocaasa ku kacdo oo marka hore didibsan weyda ama ka joog weyda wax qaldanay ku dhaqmaso ee bulshada kala fogeynaya, waxaan u sheegay inaanu hadhow qaylin oon la odhan bilayska qof iska xidhay, bilayska cayn ka yeelay. War waxaan leeyahay marka hore u sheega dadka waxaa ku kacaya, u sheega imaka halkan odhan maayo, baaris baa gacanta lagu hayaa, hebel iyo hebel odhan maayo. Laakiin waxaan u sheegayaa meel kasta ha joogo, goob kasta ha joogo, cid kastoo falalka noocaasa ku kacda in ciidanka biliisku ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan. Ma aha howlgalku mid ku kooban caasimadda, waa dhammaan gobollada. Taliyaasha qaybuhu way daawanayaan warbaahinta, sida kalena ee hab ciidannimana waa loola hadlay. Waxaa loo baahanyahay in qof kastaaba uu ka feejignaado waxyaalaha nabadgelyada qaranka Soomaaliland carqaladeynaya ama waxyeelaya ama dhibaataynaya ama bulshada dhagahooda xumaynaya ee warwarka gelinaya ciidanka biliiska u dulqaadan maayo. Marka intaa laga tago, waxaa kaloo jira cid kasta ama si kasta sifo kasta ha ku soo gabado qofka falalka ku kacaya, waxa weeye qofka faafiya war beena ama waxyaalo aan jirin ku faafiya, si sharci darraa u faafiya, ciidanka biliisku tallaabo sharciga waafaqsan ayay ka qaadayaan. Waxaan leeyahay war ama marka hore aamu soo afkaaga hayso ama marka dambe qaylada warbaahinta ka daa iyo waa la xidhay iyo waa caynkan ha laga daayo marka dambe warbaahinta yaa la wareerin. Waxaa kaloo jirta ciidanka biliiska caasimaddu waxay galeen howlgallo ballaadhan. Waxaa example haddaan tusaale soo qaato, kooxaha dhalinyarada oo igan qaar badan la gudbiyey iyadoo afhayeen ku faahfaahin doono, waxaan uga digayaa cid kasta oo isku dayda nabadgelyada inay wax yeesho in ay ciidanka biliisku gacanbira ku qabanayaan. Waxaan halkan ammaan uga soo jeedinayaa bulshada reer Soomaaliland oo ah bulsho wanaagsan oo xalaala oo ciidanka biliiska la shaqaysa oo wax kastoo ay arkaan oo dareen ay ka qabaan u soo sheegay ciidanka biliiska. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa annaguna haddaanu nahay taliskii guud ee ciidanka biliiska, oona ku hadlaya codka iyo afka ciidanka biliiska jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan idinka ballan qaadanaa inaan sidii hore iyo si kasii ballaadhan aan idinku adeegno, aan idin ilaalino, wax kastoo dareen idinka galana saldhigakaydu ku dhow usoo sheegtaan, waa la qaban doonaa. Saa u tali u sheegay hadday mar dambe waxaasu kale ku hadlaan, wixii qofkii waxa ku hadlaa waa la xisaabtami doonaa oo sharcigaa la wargey doonaa. Intaa ka bacdi, sidii awalba caado ahayd, ciidanka boliisku waxay halkii isku yimaadeen inay xilkii iyo waajibaadkii ilaahay guteen oo ah inay nabadgelyada qaranka sugaan, inay wixii dambilaasha soo qabtaan. Dhowaan wiigii dhaweyto ilaa 200 oo ama tuuga noqdo ama rabshaho noqdaan ayaa xabsiga ilaahay u gudbiyeen. Ciidanka boliiska xalay taageen intaa in leeg intaa in leeg ayaa suuqa ku jirta oo shaqaynaysa. Waa ogtihiin xalay iyo habeen horeba rabshadaha ka socday halkaa dambi booliisku gacan bay ku qabteen, iminkana way gelayaan. Waxaan uga digaynaa ciddii rabshadaha ay waxaa samaynaysa dhowalaba ogow gacanbire ay booliisku qaban doonaan. Hadhow ha qaylin, wax dhibaataan ma leh ciidanka booliisku halkan intoo kale kuma eka. Sida uu tali u sheegay gobollada dalka oo dhan howlgalaasaa laga fulinayaa, waxaana ujeedadu tahay sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada guud ee dalka. Ciddii rabshad wada
جام بلا لغة قمرية سأو تري وشيء وحن مرة بعد مرسنا حبة أمانية بقاين سو شرينا تدوينا عاصمة ده وهذا من أكسل وشرف له وبوليس كسي على ولا شقيه سأو تري وشيء أنا أقول هذه أبناء أمانينا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.